meesha reer saarax oo markaasii kamida beelweynta warsangiri ayaa shir jiray oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen inay san taageersanayeen shirka guuleed laba ee ka soconayo magaalada Xingalool ee gobolka Sanaaga wariyaha Saciid Cabdullaahi Tiich ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Baran Qaashiga nabadgelyada beesha reer saarax ee kala Yuusuf iyo baxwadaagtooda ayaa shir jiray ay ku qabteen magaalada Xingalool ku sheegeen inay taageersanayeen shirka guuleed oo ciyaana u matalin beeshooda waxaan ugu horeyntii halkaa ka hadlay nabadoonka beesha reer saarax nabadgelyada Cabdi Qaadir Maxamed Ismaaciil qoobay sheegaya shirka ka soo daxay Xingalool oo la sheegay inaan shaqo aan ku leenahay jirin wixii ka soo baxaan ugu socda intaas waa intaa tan kale dadku Xingalool talada waa ka dhaxaysaa kuma la dhammo meesha waxaan ku dhibin ma jiraan warkan waxaan ku maqlay waa ku dhan yihiin laakiin waa been weeye warkaas anigu waxaan ahay beesha reer saarax baa wadaagtiisa nabadoonkiisaan ahay kuma jirno oo kuma jirno oo haddii la yado waa ku jiraan waa been sidoo kale waxay ugana hadalay halkaa ka soo jeediyey guurtigii waxgaradka beesha reer saarax waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa weeye shirka laga dhigay Xingalool oo la leeyahay Wasangeri baa ku dhan waxa weeye waxa beena saxaafa in idaacadaha meel loo soogo waxa la caddeeyey shirka inaana beesho qayb ka ahayn shirkaasi inuu yahay shir turxaan ku beeraya oo ku beeray Wasangeri wadajirkiisii iyo midnimadiisii waxaan kale ugu baaqaynaa ummadda ummaddu waa fara badan tahay waa ummad badan hoggaan bay leedahay dhaqan bay leedahay isimay leedahay isimadoodu inay isimada ummadda Wasangeri baaq soo saaraan oo isugu keenaan Wasangeri intaasaan ku baaqaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh nimadu waxay tahay Xingalool dadka isugu yimid waa dad gaar ah waa dad danaa ay leeyihiin ka tashanaya waa dad masiir iyagu gaar u leeyihiin wax iska weydiinaya laakiin mid ummadda Wasangeri qusaysa maaha dhanka kale afhayeenka isimada Puntland galay Cabdullaahi Cali Ciid oo ah garaadka beesha reer saarax ee baxwadaagtooda ayaa shir jiray inuu qabtay isna dhankiisa hadalka ka soo jeediyey ku saabsan shirka guuleed iyo sida uu arko shirka isaga ah aniga aragtida horta qayb ka mid ah waxaan ka mid ahay isimada Wasangeri ama Maxamed Arti qayb kale tana kuma lihi ujeedada uu leeyahayna midan garanayo runtii maaha madiidani qabaa'ilka aan hadda soo sheegay qaybo ka midi inay shiraan laakiin inay magac aanu lahayn maala uga baxaan maaha waxsheegayaan shirkikan ka socda Xingalool inuu beesha Wasangeri ay ku shirayso inuu ku maxaa kaga soo horjeedaan in midnimada iyo shirka meesha socda inaa noo caddaysan rabnaanagu talo kuma lihin malayn la soo xiriiro malayn ku casuma shirkaintaaddibadaaadio dibadaha ka yimo marma laba saddex goor aniga telefoon ay soo diray yama yeeli karaan aniga dee waxaan qabanaynaa iyagu ma dhihi karaan niman la doortay oo inta la xulay lasoo xulay oo lindi qabanqaabo garana maaha waxaan warkan haynana maaha sida Cabdullaahi Tiich telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag